السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قلبي نكسن دوا ديال الملك استو دنيا نقرأ شعرا وقلبي نوت لا ده بيشا ما جنا وكوي قد بدأ برامج كنا كم قال دون تنا دل كدع مجرد هرجيسة دل كسي أولو جيستي الكسو جي مجرد الله سعانود يو مجرد هرجيسة وحيس العروسي كتاعن دل كهلو جيستي qofka dilka geystay iyo weliba cidaw kasoo si jeedo ayaan egi doonaa iyo weliba qaabka uu dilkaasi u dhacay ee guud ahaan marxuumkaasi loogu dilay magaalada hargeysa iyo ciidanka booliska somalilan oo afka furtay cilaaqaadka u dhexeeya etoobiya iyo somalilan oo weji cusub yeeshay kadib markii somalilan ay eeriday safiirkii hore ee etoobiya u fadhiyay magaalada hargeysa waxaana loo soo magacaabay safiir cusub oo hawsha halkaa kasii wadi doona iyadoo labada dhinac ay xiligan heshiisiyo qarsoodi ah ay dhex mareen oo guud ahaan ay ku jirto magaalada laasxaanood iyo xiisada ka taagan heshiisyada dhexmaray shamalilan iyo weliba etoobiya anagi doonaa ee aan la ogeyn wmagaalada laas caanoodna waxaa saacadihii lasoo dhaafay tegay ciidamadii ugu badnaaa oo ka socda dhanka somalilan kuwaasi oo aan ahayn xitaa milatariga somalilan iyo ciidamadaasi halka ay ka yimaadeen ayaan eegi doonaa xasuuqii ugu darnaa ee baryahan gaarhana waxaa maanta uu ku dhacay kooxda argagixisada ee shabaabka kadib markii ay iska horimaadeen islamarkaana uu dagaal xoog badan dhexmaray ciidamada militarigaah ee soomaaliya iyo weliba kooxahaasi shabaabka qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaasan ayad barnaamijka ku maqli doontaan saaxibeel soo dhowaada aan ku bilowna magaalada hargeysa ee caasimada somalilan waxaa ka dhacay dilkaasi oo guud ahaan siyaabo kala duwan loo fasirtay waxaana dilka loo geystay marxuum katirsanaa ciidanka booliska ee somaliland kaasi o ka howlgelayay magaalada hargeysa marxuumku waxau kasoo jeeda magaalada laasxaanood ee xarunta gobolka sool waxaana dilay islamarkaana dilkaasi geystay in dhalinyaro ah oo u dhashay magaalada hargeysa waxaana dilkaasi uu ahaa mid saacadihii lasoo dhaafay aada u gilgilay baraha bulshada iyo guud ahaanba magaalada hargeysa booliska somalilan ayaa ka hadlay dilkaasi iyo weliba qaabka uu dhacay iyo gacanku dhiglihii halka uu ka dambeeyey hogaanka booliska somalilan ayaa sheegay inay qabteen ninka ku eedeysan inuu dilay cabdilaahi cali axmed oo ka tirsana booliska somalilan kaas oo xalay lagu dilay magaalada hargeysa booliska ayaa sheegay inay maxkamad soo taagi doonaan eedeysanaha loo haysto inuu dilay askariga oo la sheegay in markaa uu dilay uu ku jiray howlgal ciidan oo magaalada hargeysa xaafado ka mid ah uu ka sameynayay askarigaasi iyo weliba askar kale booliska ayaa waxay sheegeen in baadhista hordhaca ay sheegayso in askarigaasi aanan loo dilin wax aano qabiil ah iyadoo saacadihii lasoo <laughs> dhaafay baraha bulshada lagu wadaagayay in askarigaasi loo dilay dagaalada ka soconaya magaalada laascaanood ee u dhexeeya somalilan iyo weliba dadka gobolka reersol waxaana uu noqday dilkaasi mid guud ahaan saameyn ballaadan ku yeesha magaalada hargeysaah iyo xukuumadda somalilan oo dab hor leh uu ku shiday dilkaasi kadib markii guud ahaanba beryahanba xukuumadda somalilan ay wajahaysay dhibaatooyin xoog badan oo kaga furan dhanka magaalada laas caanood iyo gobolkaasi sool oo kooxo isbahaystay ay halkaasi kula dagaalamayaan lagalana wareegay guud ahaan gacan ku haynta magaalada laas caanood si kasta oo ay xaaladu hataba booliska somalilan ayaa ka digay in xaaladaasi iyo guud ahaan dilkaasi ka dhacay magaalada hargeysa la siyaasadeeyo oo dhinaca magaalada laascaanood lala aado walow cidda dilka geysatayina ay tahay cid kasoo jeeda magaalada hargeysa iyo guud ahaan qofka dhibanaha ah ee loo geystay dilkaasiina uu yahay marxuum udhashay magaalada laascaanood iyo gobolkaasi sool dilkaasina uu noqday mid guud ahaan dab horleh kusii shidi karaya colaadda ballaadan ee ka taagan magaalada laascaanood una dhexaysa somalilan iyo weliba dadka gobolkaasi sool si kastoo xaaladdu hataba waxa ay booliska somalilan caddeeyeen in aanay xidhiir lahayn dilkaasi loo geystay marxuumka iyo weliba xaalada magaalada laascaanood ka taagan haddaba waxaa la is weydiinayaa qaabka uu dilkaasi u dhacay iyo weliba sida uu marxuumkaasi ku dhintay waxa ay xogaha qaar tilmaamayaan dad halkaasi kaagdhowaan ah ay warbaahinta u sheegeen in marxuumka la dilay oo howlgal ciidan ku jiray islamarkaana ahaa askari ka tirsan ciidanka booliska somalilan uu meel ugu yimid dhallinyaro uu ku jiray ninka dilka geystay halkaasina uu guud ahaan ku dhex maray gacan ka hadal islamarkaana ninka dilka geystay uu goobta ka tegay oo uu soo qaatay toorey kadibna askariga oo goobta aan ka dheeray in uu hakaas ugu yimid oguud aankusodayasina u ku dilay ootrda aykagashay dhanka dambedhabarka wa sidaagaqaar timaamskaudhintayakrigaas katirsancdnaboliska somalilan anaaristawaanguudaaamllagaausodhigegaankudiglihidilkaasgstadisaacadolagu aajoogay oo la baadayama laga dhex raadinayay gudaha magaalada hargeysa waxaa haddaba dad fara badan oo baraha bulshada ku jira ay xaaladaasi ka dhigeen mid guud ahaan ah aano qabiil iyo weliba dhibaatooyin ka socdo magaalada laascaanood waxaana dad fara badan ay ku hanjabayeenba ama ay ku baaqayeen in dadka soomaaliyeed a isdhex degan meel walbana jooga in ay colaad kala dhex dhigaan oo ay ku guud ahaan booriyaan ama ay ku baaqaanba in cid kasta oo haybta magaalada hargeysa ah la dilo oo ku sugan goobaha kale ee ka baxsan agagaasi arintaasi oo ah mid aan sax ahayn guud ahaana u muuqata inay dhibaatooyin xoog badan sii abuuri karayso xaalada magaalada laascaanood ka taagan waxay noqotay fidno weyn oo u muuqata in ay guud ahaan sababi karaysa dhibaatooyin xoog badan oo gaada qaybaha kala duwan ee soomaalida waxaana haatanba muuqatay fafaalo aad u liidata oo ay keeni karayso guud ahaan dhibaatada ka taagan magaalada laas caanood weli xiisada kataagan magaalada lascaanood ayaan kudhex jirnaaye safiirkii wadankii etoobiya u fadhiyey magaalada hargeysa ayaa la bedelay waxaana guud ahaan lagusoo bedelay safiir cusub oo ay somalilan guud ahaan ku qaabishay magaalada hargeysa madaxweyne muse biixi cabdi ayaa ku qaabilay xafiiskiisa magaalada hargeysa safiirkaasi cusub ee dowlada etoobiya usoo magacaawday somalilan etoobiya ayaa waxa ay sanad u hor sheegtay inay safiir buuxa u magacaabayso somaliland safiirkaasi oo noqonaya guud ahaan mid ka madax bannaan midka u jooga magaalada muqdisho islamarkaana ay si toosa ula macaamilayso magaalada hargeysa iyo weliba xukuumadda somalilan inkastaoo aanay si rasmi ah u aqoonsanin dowlada etoobiya somaliland haddana waxay u muuqataa inay ixtiraam gooniya siineyso oo magacaabista safiir waxa ay noqonaysaa in guud ahaan dal uu dal kala ictiraafo ama uu aqoonsado balse weli dowladda ethoopiya kuma aysan dhawaaqin ictiraaf buuxa ama aqoonsi buuxa oo ay somalilan u fidinayso balse aqoonsiga somalilan iyo weliba dukumentiyada somalilan ayaa loogu safraa magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi etoobiya waxaana guud ahaan etoobiya iyo somaliland ka dhexeeya xidhiir qoto dheer oo u muuqda inuu soo jiran yahay waxaana la sheegay islamarkaana xogaha soo baxaya ay sheegayaan in somalilan ay guud ahaan ka biyadiiday safiirkii ethoobiya u fadhiyay magaalada hargeysa iyagoo tuhumo kala duwana ka bixiyey kadib markii uu bilowday dagaalka u dhexeeyay somalilan iyo magaalada laas caano dadkii degganaa ayaa safiirku waxa u muuqday inuu la saftay qaar kamid ah dadka kasoo horjeeda somalilan waxaana dacwadaasi ay somalilan u gudbisay magaalada adis ababa bedel deg deg ah ayaana lagu sameeyey sida xoguhu ay tilmaamayaan dhinaca kale wararka naga soo gaahaya magaalada laascaanood waxay sheegayaan in ciidamo tira badan oo dhanka somalilan kasocda ay gaadheen magaaladaasi laascaanood kuwaasi oo ah ciidamada kaydka ee somalilan waxaa loo arkaya in xiisadu ay markale cirka isku shareeri karayso islamarkaana somalilan ay haatan isku diyaarinayso in magaaladaasi laascaanood ay dib ugu laabato

istaagtay in aanay la hadleynin cid aan aqoonsanayn somalilan in magaalada laascaanood ay tahay guud ahaan dhul somalilan ay leedahay ama ay ka arimiso waxaana ay somalilan iyo wli madaxwene muse biix cabdibuku gacansayda ergooyin kala duwan oo loo soo jeediyey in ciidamada laga qaado islamarkaana guud ahaanba laga saaro gobolkaasi sol waxaana madaxweyne muuse biixi cabdi uu sheegay intaasi aanay marnaba suurtagal ahayn ciidamada somalilanna ay dib ugu laaban doonaan magaalada laascaanood akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto wuu taniya kulantii dambe nabadgelya